السلام عليكم أصحابتي دقالي أشرفت لك وسؤال هذا شانل كيغ أمير سكزين أصحابي وحاني وضع أنت ما شاء الله قضية وفضوط وآذي آد ومع آدنا وفضوط كفايدي سوى عن سؤال هذا فيديو ودود عنجب قليو لا قريسي شير قريا وبريس وكون إيقوضار بضان أنكو داري إن شاء الله إلى سعود فيديو إلا دماتك هدود عنجب قليو لا قريا إنتو حانكو أستاذ ديقاق وديقاق عادي عن سيارير وصو جرجري ربع ديقاق وحان كسو شوي باقولي وحان كالون كسو درسانايا حواجيال كالددوان ومرق ديقاق ديقاق جابلي كو درسانايا كولي كو موضة دراي وحان كالون كسو درسانايا اون بدنين وحيرو كاري بودا chicken masala way kan laakin curry powder habs bas u leeyahay midkan ku darsanaayo wax yar aan ku daraaya oo badneen waa kaasa waxa kale ku darsanaya oo badneen cusbo cusbada kuma badin dooni sidoo kale paprika aan ku daray inta waxaan ku haystaa soy sauce waa sauce kamaduuga caadiga ah soy sauce aku qoran waa inta say soo hal qaada ku darsanaaya hada haysan muhiim ma ahan marka inta isku dartirtid waa isku walaaqaysa saxaabteeda waan shiil rabnaa marka saas darteeda xawaajiyaasha ugu soo darooya asxaabta si fiican iskugu qasay maraq digaag sorry cusbadii kumaana darin haddaan ku darsaday marka wixii dhan isku qasay marka hadda waa kaas aan isku soo qasay wixii dhan dabka aadeena ila socda asxaabteeda inta aan digaaga sabeen ka hor ukunta ayaan rabaa inaan idin tusiyo sida aan sameynayo waayo ukunta bariiska lagu darayaa bariiska sameynayna waa bariis maasha allah qudaar iyo wax kasta leh oo simple ah caruurta special aad uga helayaan wax cusbo ah kuma daraya asxaabta bariiska waxaa badan lagu dardari doonaa marka cusbo uma baahanayso ukunta hadhow soo wakaasa ukunta markaa ku shibtid dabka u dheereynaysa ma aha wax la kor iyo hoos loo gedinayo waa only waa isku qaseysaa leh waana ka dejinaysaa maasha allah wax u dhiman male markii qalasho waa ka dejinaysaa hadda diyaar waa waa ka dejiyey waxaa soo saaranaya digsi waxaa soo saaranayaa digsi aan ku karin doono digaagii iyo waxyaabihii kale saliidda aan kusoo shubay waa saliid fadhiiso qawowga dartiisa ayay saliidda xirxir u noqotay marka hadda waa kana digaagii waxyar aan korka ugu soo shubay waxaa waaye waxaa cad toon waaye aan laba xabo toon aan soo xoqay waaye hadday toon ka hilmaamay marka haddaan kusoo darsaday soo asxaabteeda hadda markaasa sameysid waa dabooleysaa kabacdi waan usoo laabtay dabkina aad buu u dheer yahay soo intaana isku qaseynaa markay yara guduudato oo mashaallah noqoto waxaan kusoo darsan doonaa qudaartii kale yaa bariiskan wax kastaa lagu daraya qudaartii la dhahay dhan aa ku darsanaysaa marka waka hadda digaagii waa ujeedaan oo karuusaa mashaallah waan yara daboolaa 3 daqiiqo ka magnaanayaa kabacdi isku soo laabanaynaa waa kana asxaabta waan soo laabtay dabka san horey kugu sheeg aad ba u dheer yahay waa guduudin ooyaa soo saas darteedan dabka u dheereeyey ya marka asxaabta caraf wallahi lagama sheekeyn karo maasha allah digaagii le waaya qudaarteedan kusii dara kaba sii daran soo hadda waa kana waa isku mix gareeyey wax waliman malahan waan daboolaya waxyar waa usoo laabtay haddane hadda waxaan soo diyaarsanayaa qudaartii qudaarta wax badan ma ahan waa waxyar oo iska maasha allah fudud aad guriga ka helaysid soo waa basashii hal xabo aan soo jarjaray waaye sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa oon badneen digirtaasaa ujeediin hal galaas buuxo waaye pisa ladhahaa digirta cagaaran waa karooto oon si yaryar usoo jarjaray iyo digirtaasaa ujeedaan yaa digirtaas loo dhuuban waxaad ka helaysaan suuqa qudaarta meelaha qudaarta lagu gada lagama waayo waana raaqiis maasha allah wayna fiican tahay markii aad karisid maasha allah ma dareemaysid caadi dhadhankeedu iska fiican yahay soo waka asxaabteeda hadda si wanaagsan baa iskugu qasqasaayaa kabacdi waxyaaba kalean kusoo darsan doonaa balse qudaartan baradhada yacni basasha
كاروتada iyo digirta saar rabaa inay isku huraan adu 10 daqiiqo camal dabkan waa gaabinaya waxa rabaa inay karto markaas ka bacdi la aan ku daro waxaan ku darsan laha soo hadba u jeedin oo soo laabtay 5 daqiiqo kadib waan soo laabtay waan fiirinoya inay wax kareen markaas xabteeda ee saareen ku sheegaba waa bariis aan wax kasta ku dardaray soo bariiskana hadda le biyo korkologa ma shubay oo bariis aan hore u soo kariyay way bi caadi ku soo kariyay soo waan daboolaya haddana 5 daqiiqo kale waa kana asxaabta haddana waa soo laabtay masha Allah in khudaarti iyo wixii dhan oo isku dheelitirmeen kaal iskaarag digaaga waa hubaa inuu karay waayo daqiiqadii horena way daba uu ku karaa 15 daqiiqo camal oo hadda san saaran yahay maca khudaarta soo wakasa hadda uu gursaday wax biya malahan marka waxaan soo qaadanayaa bariiskii aan soo qaadanayaa bariiska biya caadi aan ku soo kariyay oo kunti way tani oo kunta oo gaba ku soo siinaysa ya wakasa marka ukunta ku soo dartid waa isku gudgudinay ka bacdi waxaan soo qaadanay bariiskii bariiskani waxa waay shaqul wax kasta lagu daraya marka wakasa asxaabtida sas isku gudgudinaysa ka bacdi xawaajiyaal ku soo darsanaysa الحواجيال نوع والبهاد وكسو دردريسا سي عرفت كوسي ما شاء الله كوسي نقطو سو هاد واوشي دين وحاسو قاتي ان بريس كاني بيان كسو كريي بس بكو ما نسو دارين لكن بيان كو كريي بريس عطواي داب كانو كو ما سي ديرينين دقيقة دان كو كريي وحاكسو درسنوي واح حواجيكي واكي المامي هيلبكي حواجيكي غدار توالس كوشيلا سو مسكح دي دو وكبحدي ماشو إيا لواه المامي مركا حادا باريسكي إيو حواجيجيان كسو داري مركا اسكو قد قديو وان داوولا يا شن دقيقة عمل واسكو هورينا يا واي باريسكا آد او مكارين مركا وكاسا اسحاب تيدا ساو تيدين باريسكاني بيكا غما باهنو يا وباريس ما شاء الله قدار تيسي وحكست واتو سو وكاسا يا اسكو قد قدينيسا dabka hadda inta gadgadinaa uu gaaban yahay ma dheero waayo dan ku dheereeyo suugii wax malaha uu iga gubanaya marka waa ka wajidin ee waa isku gadgadiyay masha Allah kor iyo hoos kala iskaarak hadduu waxaan soo diyaarsanayaa basasha cagaaran basal baar malaha basashaan waaye basasha duudubka oo carfta badan oo sambuuska lagu darsado taas waaye marka si yar yar aan soo jarjaray si igu carfiso waa ku soo darsanayaa waa kasa een hada wax u dhiman malahan bariiskan habyaraatay uu isku kari caraf mashaallah basashaas muhiim ma inay karto soo wakasa diyaar waa asxaabtayda qaaliga waa ka dijinayaa een mashaallah ya bariis amaystiran waaye caraf badan soo waxaan filayaa inaad ka heli doontaan asxaabtayda qaaliga quruxda badan waan ka soo dijinayaa saxankana kusoo shubanayaa kusoo guranayaa wakasa ciidin soo kaldaadanay waa furfur mashaallah bariis dadan wanaagsan le waa bariis isku dheelitiran waa wixiisa dhan wato caraf badan ya soo waxaan filaa inaa ka heli doontaan videogan like gareya si share gareya si asxaab badan oga si faa'iideystaan aad baa ugu mahadsantiin sida wanaagsan ay support gareysaan ila ajir xasanaad in kasiyo een asxaabteeda inshaallah waxa rabtiin idin soo galiyo comment iyo hoos igu soo qoro waa idin soo galinaya een wakasa hee bariiskani mooska linta asxaabta video kulmeen siyaasi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh